waxyaabaha loogu xisho gabadha waxaa ka mid a oo cajiibka ah oo anigu dhalinyarada aan kula talinayo gabadha masayrka badan iska ilaali. laakiin see ku ogaanayaa marka ugu horraysan sheekaysanayno Wax- wa- uma qof fiican buu qofki iska dhigaya waxaad ku ogaanaysaa maanta oo dhan yaa ku soo wacay maxaa xalay ii soo wici weyday pressure badan. anoo kula hadlayaad laynka ka baxday yaa ku soo tags gareeyey telefoonkaaga ma arki karaa wow waa iska ilaali khiirada nebiga sal alla alay slam waxaa lagu yidhi gabadh ansaariyada maad guursatid Mhm. markaasuu wuxuu yidhi maya way masayr badan yihiin Cajiib. gabdhaha ansaartu way masayr badan yihiin waa gas- iska ilaali marka iska Ah. ilaali waxaad gabadha ugu xirataa inay tahay cafiifad gabadha uusoon Mhm. laakiin dumarka qodobadaasa ka mid a ragga maxaa ka mid a nin markuu kushkaansanayo kugu bilaabayo haddaan isguursanno reerka contribution ma samaynaysaa dhaqaalaha Mhm. qayb ma ka bixinaysaa Mhm. no jooji ha shukaansanay ninkaas hala sheekaysana laakiin duruufaha aan ku jirno iyo qurbaha aan joogno gabadha miyaan xaq loogu leyn haddii ay shaqayso inay wax ku darsato ma loogu laha ma loogu laha nin gabadhu waxay full biil ugu leedahay ninkeeda inuu sameeyo inuu biilo haddii ay iyadu caawiso waa raganimo Mhm. waa sharaf laakiin waajib looguma leh laakiin waajib looguma laha inay reerka wax ka dhisto reerku waa in wax ka dhista waajib looguma laha Mhm. inay bisho waajib looguma laha Mhm. hadduuba ninku sheekooyinkaa galo Mhm. dhaqaalaha ma ka bixinaysaa iyo shaqadaada meeqaad ka samaysaa iyo gabadha shaqadeeda inuu raadinaya ay ka aragto Mhm. ninku waa mashaqaysta ninkaas ninka ragga ah waa inuu shaqaysto reerkiisa biisho ninka aaminsan Mhm. city of minneapolis ama dowladda maraykanka ama kawniyada inay caruurtiisa u biilaan aaminsan waa loser